xildhibaan cabdiraxmaan dheere oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan kana tirsan xildhibaanada deegaan ahaan laga soo doortay degmada salaxley ayaa xisbiga mucaaradka ah ee wadani ku eedeeyey in uu ka dambeeyey dhallinyaro dhowaan sheegay in ay gubeen deeq ay xukuumaddu ugu talagashay in la gaadhsiiyo dadka ku nool deegaankaasi ee ay saamaysay duufaan dhowaan ka dhacday degmada salaxley. 11-kii bisha ogost sidaynu wada ogsoonnahay idinkuna ka warqabtaan waxaa ka dhacay duufaan waxyeelo fara badan ka geysatay deegaanka salaxley, ma aha magaaladu keliya, deegaanka meelo ka mid ah iyo salaxley ha ugu dhib badnaatay. Arrintaas markii ay dhacday waxaa tallaabo degdega isla habeennimadiiba qaaday oo muxuu ahaa sameeyey abaabul wasiiradii jiidda kasoo jeeday oo la hadlay wasaaradihii ay khuseynaysay. Waxaa isla habeennimadiiba diyaar garoobay si subaxii hore ay u baxaan wasiirada iyo hay-adaha kale ee qaranka ayaa meesha u diyaar garoobay inay u amba baxaan una qaadaan wixii ay hanti u helayeen ee markaa diyaar ahaa. Nasiib darro, dad lahaa dadka waanu ka naxaynaa, haddana ku wiirsanayay oo aan ka naxayn ayaa buuq iyo qaylo ka abuuray, iyagoo wax ka sheegaya hantida loo geeyay meesha ay dadka loogu gurmadeeyey, iyagoo waxba u geynin oo waxba u ururin, inayay qaylo doon yidhaahdeen dhar baa laydiin keenay, aydaan idiin qalmin. Kuwii u qalmayeen umay geynin, inay sheegayaan iyagu. Waxaan u haystaa dad maskaxda ka buka oo xanuunsanaya inay yihiin, qaar dabadda ka joogaana ay lacagna u soo direen oo lagu talagalay buuqaas inay ka sameeyaan salaxley. Waxaana involved ah oo aan maanta aan hubaal ku aba xusbiga wadani la yidhaahdo. Waxaan la yaala ujeeddo uu leeyahayna garan mayno. Hadduu dadka waxtarayo sidaa xukuumaddu dadkeeda ugu gurmatay inay ugu gurmadeed hadduu waxayo, laakiin xumaan iyo calool xumo iyo usagnimo inay meesha la tagaan kama geydo ummaddu. Kuwa gurmaday ee xukuumadda hina kama geeyaan dadka noocaasa. Hadday dadka ka naxayaan inay waxay u geynayaan u geeyaan baa deed waajibka saarnahaa, laakiin inay yidhaahdaan waxun baa loo keenay iyagoon waxba u haynin waxa weeyaan waxa weeye xanuun ku jira weeye, xanuun dabadda laga soo abuuray weeye, lacagta dabadda laga soo diray, nimankaa lagu diray, dhallinyarta Hargeysa laga diray. Waa qaar badan waa lasoo qabtay, waa qaar salaxley ku jiraan waa lasoo qabtay baa la ii sheegayaa. Tiradooda ma hubo muxuu ahaa waxa weeye waa dad xanuunsanaya oo aan caqli ka fayoobayn oo aan dadka wax naxariis u hayaan jirin. Waxa weeyaan ummadda waa in laga qabtaa dadka noocaasa, xukuumadda iyo hay-adaha ammaanka. Waxaanu leenahay dadka noocaasa ee xanuunka qaba ee xanuunka abuuraya waa in laga qabtaa. Muxuu ahaa haddii kale awalba waxay hore u samayn jireen waynu ognahay, iyo beenta ay samayn jireen, maantana mid kaloo cabdaana inay sameeyaan oo xanuun wadata, dabayl xanuun wadata ay hubo yihiin, adar waa in laga qabtaa. Hay-adaha ammaanka, xukuumadda waxaanu leenahay hay-adaha ammaanka waa in loo ay sida iminkaba hawsha gacanta u saareen waa inay dhammaystiraan. Oo xanuunada noocaasa dadka fidinaya ee buka, kuwa dabadda joogana maalintay soo galaan la qabto. Wayse u furan tahay ninka dadkiisa adeer usoo gargaaraya ee u gurmanaya ee wuxuu keenaya ee caafimaad qaba deenina diidi maayo, laakiin mid xanuunsanaya inuu isagoo waxna u haynin ba hadduu xanuunka hadduu xun sida xumay nahaateen oo wuxuuna waxna sidaa, laakiin mid aan waxba u sidini oo waxba u geyni in adeer nooca dadka ula dhaqamo xanuun bulshada qaadsiiyo isagoo xanuunsanaya adeer kama geyda ummaddu. Marka waa inaynu isa qabna dadka noocaasa. Dadka reer salaxleyna waxaan leeyahay dadka noocaasa xanuunka qaba yaana xanuunada idin qaadsiinin. Xariirka wasaar telefishinka madaxa banaan ee Star TV Hargeysa.